waxaa si rasmi ah xadhigga looga jiray xafiisyo cusub oo laga hirgeliyey degmada Xaaji Saalax ee ka tirsan gobolka Daadmareer iyo degmada Goryo Xunto Sare ee ka tirsan gobolka Togdheer. Xafiisyadaas oo lagu oolayn doono xisbiga rajada shacabka ee wadani, waxaana xafiisyadani furtay beesha degta gobollada Togdheer, Daadmareer iyo degmada Xaaji Saalax ee Cali Siciid, gaar ahaan ardayga Faarax Xaaji. Xafiisyadaas oo ay maalgelisay Marwaan Cabdiqooley oo ka mid ah qurba joogta kasoo jeeda deegaankaasi. Guddida ololaha ee beeshani ayaa sidoo kale agab ciyaareed oo dhammaystiran ku wareejisay dhallinyarada kubadda cagta ee degmooyinkaasi, sidoo kalena waxa ay kulamo wacyigelin ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ka sameeyeen degmooyinka Cali Faarax, Obsiya, Xaaji Saalax iyo degmooyin kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddidaasi Najax Axmed Ibraahin, Caaqil Xaamud Geer Xaaji Aadan iyo Foosi Maxamuud Cawaale iyo xubno ka mid ah guddidaasi, iyagoona ka warramay muhiimadda ay xafiisyadani u leeyihiin bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaan u mahadnaqayaa degmada Xaaji Saalax, dhallinyaro, odayaal, waxgarad, hawlwadeenno xisbiga wadaniga, dhammaantood degmada Xaaji Saalax aad iyo aad sidii naloo soo dhaweeyay ayaan ugu mahadnaqayaa. Wafdidayada xisbiga wadani ee ka timi gobolka Togdheer, marka hore waxaan u soconay furitaanka xafiiskii ugu horreeyay ee xadhigga laga jiray ee xisbiga wadani ee degmada Xaaji Saalax, kaasoo guddidii kaambeynka ee Cali Siciid ama reer Faarax Xaaji ee gobolka Togdheer, dhammaan taageerayaashii xisbiga aanu ku wada soconnay inaanu xadhigga ka jirro xafiiskii ugu horreeyay ee degmada Xaaji Saalax xadhigga looga jiro. Xafiiskaasoo ay maalgelisay Murwaad Cabdiqooley oo xafiisyo horena ka furtay gobolka Togdheer, anigoo ku hadlaya guddida kaambeynka ee Cali Siciid ama reer Faarax Xaaji ee gobolka Togdheer, anigoo ku hadlaya afka madax dhaqameedka degmada Xaaji Saalax. Marar badan baa kulmiyey oo wax laynagu xanteedeen lahay Xaaji Saalax. Maanta soo wadani ma lihin? Xaaji Saalax soo wadani maaha. Muhiimadda aan u soconnaa waxa weeyaan, maadaama aynu nahnay reer Xaaji Saalax, khaasatan reerka la yidhaahdo Cali Siciid. Cali Siciid maaha reer la xanto. Cali Siciid tacab iyo tiir buu ku beelay xisbiga wadani. Cali Siciid waa mishiinka dhaqaajiya xisbiga wadani, maadaama oo aynu xisbiga wadani mishiinka dhaqaajiya aynu nahnay. Muhiimaddeenu waxa weeye, haddaynu nahnay reer Xaaji Saalax, xisbigii kulmiye waa saambusaale laga eedaamay. Xisbigii kulmiye wuu waleecaadayaa, wuxuu doonayaa inuu kaadhadhka yidhaahda iga iibiya, halkaasuu marayaa wadani guul. Muhiimaddeenu waxa weeye inaan kaadhkeenna ilaashanno, farteenna ugu hiilino Cabdiraxmaan, inaanu kula soo baxno xisbigeena wadani inagoo mid oo midaysan. Afarkayagu waa hordhac, waxaanu u hordhacaynaa wufuud ballaadhan oo aad iyo aad u ballaadhan oo ay hoggaaminayaan odayaashii degmooyinka. Xisbigii wadani ayaanu horta hordhac u nahay oo inagu soo wajahan oo bisha sagaalaad gudaheeda laga yaabay inay yimaadaan. Talabaad, waxaanu wacyi gelinaynay kaadhkaa la sheegay xantiisu nagu soo socotay muddaba oo la leeyahay degmadii Xaaji Saalax. Fard baa ku godan, dad kaadharkii urursanaya baa jira. Taa ina beenisaan, inaad tustaan dadka mowqifka leediin inuu yahay mid dhaba, mid aan ka run sheegaysa inuu yahay baan tusay. Maadaama ay Xaaji Saalax uu xaq la badiyay 2017 xisbiga kulmiye, 2017 xisbiga kulmiye, maanta tusa inaad tihiin 2024 xisbiga wadan. Wufuud kulmiyaa waynihii maraysaa, cid kastaba ha hoggaamise, waxa ku odhanaysaan markuu aabuhu ka tegay caruurta wuu nabadgeliyayaa. Bay bay ku dhahaa, bay bay, bay bay ku dhahaa, bay bay. Taasi waxay caddaynaysaa quluubtiina, sharaftiina, cisigiina, midda ka kooban tihiin inaan cidi bedeli karin, ama xukuumad ahaato, ama caaqil ahaato, ama suldaan ahaato, halkii shacabku doonayaan baa loo hoggaamin. Horta waxaan idin leeyahay reer Goryo Xun, anaan idin kala gurayn reer Goryo Xun, sharaf baa mudan tihiin. Horena waa laydiin ammaanay, haddana waa laydiin ammaanay, dadka la xamaraya ma tiidin. Marka waxaan idinka baryaa fadlan, fadlan inay kaadhashiina ilaashisataan. Annagu intaasoo mustaafa waxaan u soo marnay dadkaas wacyigelin bas inay kaadhashooda ilaashadaan. Waxaynu nahay kuwii maanta iyagu barya tegi lahaa, ee cid walba xulufo la samaysan lahaa, ee iyagu xoog wax ku doonan lahaa, ee xeelad wax ku doonan lahaa. Ma nihin kuwii loo guubaabin lahaa xisbigoodii? Isbeddel dhaba baa loo baahan yahay. Bedeluu kulmiyaan leeyahay, bedeluu kulmiye. Waxaan intaa idinku darayaa, xisbiga wadani wuxuu u taagan yahay danaha shacabka oo dhan.
دن قارة أو شخصيات قارة وما تاقنا يأيذن هذه الشخصيات كقارة ودن كاين والعاقة يأي مقالة دا قبل كاين طب دير دنك كالاقار كميدا دادك كالدوان ادك موين كاسي ايا سودة ويأيكو جداني يغونا أم هاد عليي قولدين ندلين يرادا كسوحوطا حسبك ودنك رجد الشعب كسومالي لان قعما فرن باني دوكو سودة وين نهدان ونهاي وحقردكي وايالكي علمادي عقاشي dalin yaradi ardaydi yareen maxaddada dhiganeysay waxaan idinku soo dhaweeyneynaa iyo waliba haweenka gacmo furan baan idinku soo dhaweeyneynaa waxaanu ila leedahay soo dhawaada waxaanu idin leenahay si sharaf leh oo kalgacal leh oo samir xisbiga aan u samirnay muddo dheer soo shaqeynayay baan idinku soo dhaweeyneynaa waxaanu kala idin leenahay xafiiskani waxa uu maanta bilow u yahay waxaanu maanta u taaganay xafiiskii degmada gorayad sare koobaad ee laga furo ee xisbiga wadani uu ka furto ee si fiican baan u soo dhaweeyna waxaan ku soo dhaweeynaa gamaca furan halkan waxa ay nooga furan xisbi xafiiska aragtaan ee waxa xafiiskii koobaad ee laga furo ee degmada Garayuxun Garayuxunta sare waxaan leeyahay dadku haa u diyaar garoobo sidii uu uga talo gali lahaa inuu gacantiisa uu ku bedelo إنه موسى بيحين الدافيو مسك خير بدل ما ينوح اللي يري موسى وين نحن نقدر ما نتيجا زي ما الحاج صار حتى كذا سوق يبكي يفوز سعونا يا إنت ما نحن آخر يا دوم كما هي البركة يو حس بقينا من قول استا الله خير فرتان كحفيز كان أي فرصة إن أنت إن عبد مرواد فرصة إيه أي ودان أضياشة حس بقى وضني إيه وهو جامين إيوه عقل حامد aan ee inooga yimi gobolka Togdheer waxaan ku soo dhaweynaynaa salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh maanta aqalkii uu horeeyay ama aqalkii labaad ayaa laga furay degmada Haaji Saalax ee xisbiga wadani qaar kalena waa la furay insha Allah ta'ala istaagin dadku ba qaadimaayeen way aqaladu waxaan filayaa in kala badh loo kareenayo guriya markii hore dadku 7 sanadood ayuu rafanayay oo dhibaato la rafanayay oo shicib kula rafanayay dhibaato ما أنت إنا نكبر حنا بين دولنا إن شاء الله تعالى واحد نكبر حنا قيل وحبط ترى ما يسو مرة وحبط ترى ما يسو كارك كعبر حزا كارك شاكر عبد الرحمن أحمد ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوك على قوة لهين وغوتشي وإشاء بلكتيدا أنتو سوق لنا هذا البقم هقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركة عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل صوغ الشقور جاجا حفيز كاجا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121